maalmo badan oo kalena lagu soo noqon doono. Runtii soonyahay qayb weyn baanu ka nahay shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii waanu u dhannahay. Gudoomiye soo dhawow, soonyahan duurkaad ka qaadanaysaan maanta way tahay maalintii loo asteeyey nadiifinta suuqa waahan. Maanta way tahay sidaad sheegtay maalintii loo asteeyey nadaafadda, inkastoo suuqa hawsha uu baahan yahay iyo dee waxa ka dhacay runtii uu aad u weyn yahay. Maalmo badan oo kalena lagu soo noqon doono. Runtii soonyahay qayb weyn baanu ka nahay shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii waanu u dhannahay. Wixii qalabi iyo wixii aan maaragtay itaal aanu kusoo kordhin karaynay waanu kusoo kordhinay. Runtii diyaarna waanu u nahay ilaa suuqaas uu sidiisii kusoo noqonayo insha allahu tacaala. Inaanu hawshaa ku jirno aanu ka mid ahaana waan rajaynaynaa insha allah. Si guud dhallinyarada Soomaaliland fariinta u diray samaxayta si ay u qayb qaataan hawsha. Runtii guud ahaan waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliland in runtii halkan waad arkaysaan masiibo weyn baa ka dhacday. Masiibada weyna ka dhacday waxa weeye waa dee masiibo weyn oo runtii saameysay suuqii ugu weynaa Soomaaliland. Marka waxaynu u baahan nahay in runtii gacmaha la isqabsado si aynu dadkeennii masiibada weyn ay ku dhacday aynu runtii wax uga isku dayna inaynu caawino insha allahu tacaala. Wayn dib baynu usoo kaban doonaa. Dhibaatooyin badan baa runtii dhacay, dad badan baa ku waayay nolol maalmeedkoodii, dad badan baa dhaqaalihii ay muddo soo yabyabayeen ay runtii ka kala yaaceen oo runtii ay khasaare weyn ku dhacay. Marka xilligan waa xilligeenu u baahnayn midnimada iyo wadajirka iyo iscaawinta. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in qof kastaaba itaalkiisa wixii uu awoodo inuu kaga soo qayb qaato nadiifinta suuqan, sidii dadka loo caawin lahaa iyo sidii aynu dib ugu dhisan lahayn suuqa iyo guud ahaan dalka Soomaalilandba. Maanta waxaad maalintii loo asteeyey hagaajintii iyo xaadhistii suuqii gubtay waaheen. Dalad ahaan waxaanu kaa qayb qaadanay inaanu keennay qalab iyo gaadiid lagu nadiifinayo. Inta ugu badanna maanta waxaa qayb lagaga qayb qaadanayaa macdaadka waaweyn. Wixii gacan u baahanna diyaar baanu u nahay, waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaa kaloonu diyaar u nahay in dadkiiyagii aanu isbarbar taagno, dhallinyarada Soomaaliland oo dhan oo bulshada inta ugu badana, wixii muruq haya, wixii aqoon haya, iyo wixii awoodayaba inay ku taraan wax walaalahooda dhibaataysan inay taraan. Bulsho weynta ka qayb qaadatay, hadda ganacsato noqoto, dowlad noqoto, iyo dowlado kale oo aynu jaar nahayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu soo jeedinaa keliyata dadku siday u kala jilicsayn in loo kala hor caawiyo. Waxaanu aad iyo aad ula dareemaynaa dhibta dhammaan dadkii ku waxyeeloobay iyo weliba si gaara dhallinyaradii shaqooyinka ku weyday ee murqmaalka ahayd. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan la eegin un dadkii meheradu ka gubteen, laakiin dadkii nolol maalmeedka shaqaalaha ay ka helayay ee maanta xitaa wax ay dabka saaraan aan haynin, in kuwaasi aada loo fiiriyo oo maxaa yidhaha dhiig joogsiin degdega la siiyo. Dadka qaar baa 200-300 ku filan tahay oo noloshoodii halkii kasii wadan kara, ubadkoodii iyo xaafadahoodii dabari kara. Marka waxaynu u baahan nahay dadka qaarna muddo ay sugi karaan, qaarna degdeg bay wax ugu baahan yihiin in la kala ahmiyad la kala siiyo haddii ilaahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin idinkuna saxaafaddana si weyn baan ugu mahadnaqaynaa sawirka halkan ka baxay iyo maxay idhaahday dadaalkaad samayseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idin mahadsantihiin.